كنت ونكسن كسو دوادا برامج كان نحوك تشينا يعني كسو كتب انو حوكاه قدن بي اوربحنا دا دوني دا يحوك تعالمك يدقال كستا برامج كان نقود بدا ادقيسون دوتان وحا كمن نغن دونا عدي اي برالي كان نغضو قود با اي كمي ديين دالك ايتوبيا ايا اوهي لسايد دالك تورغيا يوضا او ايدين تي اقو عسلايد ايو دوكومينتيو كلادو اللعضي دالك مصر قلالا ساا اي كوادو جيسك افريكا او اي كوشرتو صوماليا سراح علوس اي صوبار دكتاي دالك ايتوبيا حوك اياد اغيسان دونتان ايدام دي دوبلي اي شوبالان او كوبيرا ايدام دولده يوغو ايدين علوس اجادي اي شوبالان دالك عربيد او دمان تود مدايسان سيدا سعوديغا مصر عراق اردن كويت يمن بحرين السودان عمان امارات عربتا iyo فلسطين iyo dal kale ayaa taageeray qorshaha باكستان ee gobolka kashmir qayb ka mid ah urur xiriir la leh dagaalmayaasha soomaaliya ayaa looga dhawaaqay gudaha dalka ethiopia xil ethiopia ay dagaal kula jirtay gobolka tigreega iyo warbixin kale ayaa dhigaysan doontaan xogeenan aan ku bilowno warbixinadeenana ciidamo oo hoggaaminaya taliyaha ciidamada daraawishta ee jubbaland ee magaalada dhoobley daud macalin gaab ayaa iska dhiibay magaalada baar dheer ee gobolka gedo maamulka gobolka gedo ee taabacsan dowladda federaalka iyo warbaahinta u soo bandhigay ciidamadaas oo shir jaraa'id qabtay waxaana warbaahinta la hadlay taliyaha hoggaaminaya daud macalin oo sheegay sababaha ay uga soo baxeen jubbaland wuxuu sheegay in markii ay ka soo baxeen dhoobley ay xoog ku soo mareen ilaa iyo 15 magaalo oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Soomaaliya markii uu sheegay in madaxda Jubbaland ay amreen in ciidankiisa ka dagaal geliyo xuduudda Kenya oo ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda Soomaaliya sarkaalkan waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa askartii qabsaday 10 sano ka hor magaalada Kismaayo waa intii aan la aasaasin Jubbaland balse maamulkii oo intaas la shaqeynayay oo hadda diiday in dagaal uu kala hortago ciidamada dawladda ee federaalka ay geysay gobolka gedo 30 sano ayay Soomaaliya burbursanayd qalaalaysayna ku soo jirtay maanta calankeedii oo uu taagan yahay in askarta Soomaaliyeed lagu abaabulo gudaha dalka Kenya si ay ula dagaalamaan oo looga horgeeyo calanka qaranka waa inoo suurtageli weyday fikirkaas ayuu raaciyay Daud Macalin oo ah taliyaha hoggaaminaya ciidamada daraawishta Jubbaland ee ku biiray dawladda wareerkeena kalena xogaha rasmiga ah ee laga helay dalka Ethiopia waxay sheegayaan in urur laga sameeyay oo lagu magacdaro Islamic State Center oo xiriir la leh dagaalmayaasha Soomaaliya dawladda Ethiopia ayaa sheegtay in durba ay gacanta ku dhigtay xubno ka mid ah ururka Maxamed Rashaad oo ka mid ah hoggaamiyaha ururkan iyo warbaahinta OBN u sheegay in ururkoodu uu xiriir fiican la leeyahay ururada ka dagaalama Soomaaliya iyo Daesh isla markaasna ay la dhacsan yihiin fikradda oo aaminsan yihiin ururkan Islamic State Center ee dalka Ethiopia xeer ahaan iyo fikir ahaanba waxa uu la socdaa oo ku xidhan yahay dagaalamayaasha Soomaaliya ayuu sheegay Maxamed Rashaad ururkan ayaa waxaa tababarka siinaya xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Soomaaliya sida sheegtay dawladda Ethiopia waxayna sidoo kale sheegtay inay jiraan taageero dhaqaale oo dibadda ah ururkan ayaa waxaa laga aasaasay gobolka Baale ee Oromia waxaana ujeedka loo sameeyay lagu sheegay sidii ay ula wareeg lahaayeen guud ahaan dalka Ethiopia dawladda Ethiopia ayaa sheegtay in ururkan uu hadda bilaabay in dadka uu ku dhiirigeliyo in aysan wax canshuur siinin dawladda taas oo laga yaabo inay iska horkeento dawladda iyo shacabka oo markii horeba aysan bixin jirin canshuur ku filan ugu dambeyntii in xubnaha gacanta lagu dhigay ee ka tirsan ururkani ayaa waxay gaadhayaan ilaa 25 qof sida ku xusan warbixin ay sheegtay dawladda dalka Ethiopia waxaana xusid mudan inay isticmaalaan kooxaha la qabtay magacyo carbeed warbixinadeena kalena warbixin lagu daabacay wakaaladda rasmiga ee dawladda dalka Turkiga ee Andulu waxay ka warantay wareysi ay la yeelatay sarakaal ugu sareeya difaaca dalka Ethiopia oo eedeyntii ugu kululayd u jeediyay dalka Masar inkastoo ay ka gaabsatay in magaca sarkaalkaasi ay soo badhigto warbixinta ay daabacday wakaaladda wararka Turkigu dawladda Masar ayaa sare u qaaday sida lagu sheegay warbixinta siyaasadeeda muddada dheer ee xasilooni darada iyo wiiqada Ethiopia sida lagu sheegay warbixinta taageero buuxda oo ay siinaysay kooxaha nabadiidka ah iyo iska horkeenida dawladda iyo dawladaha kale ee dariska la ah sarkaalkan oo
حيل استريك كهية وسرد أرمي دبدة إتوبيا إسلامر كان عصدي إنا مجعي سلاشا عن سيدة شاكت وكالة دورك أندلو أيا شاكي مصر إن أي حوش سيدة لدى حسولون درادة إكادن كا إتوبيا يقبل كجيسك أفريكا أو أي سواب كتاي تلك مصر مامولك إسبدل دون كا إتوبيا إيوه قامين يهريز وزارة أبي أحمد وحافيسك قبطي اللي بدأ كون إستوديو تومانكي أيا لكل مي عقبضة بدن أمني وقدها يدبدة بقى وربحين تأيا إنتا كودرتي بيشي نوفمبر إلى صورة في رئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد وبرنامج أشياء إنتن يمركي أنقذ رئيس وزراء إثيوبيا أي جوب شوك أو هاين بقولي أفرج طبعاً إسكود عياد أو قومي ديد يكومي ديميد أو صافي لما شدك من ناقف يا بركة تت ربضاً سيد الجلسة حتى سركال كني لما إسكود عيادة وحاسو صاري أوكي هو جميل حقوق بيسن يكوا أنه بيسنين إثيوبيا oo doonaya in ay carqaladeeyaan qorshaha dib u habaynta siyaasadeed ee Itoobiya mid bulsho dhaqaale iyo maamulka si ay uga hor yimaadaan isbeddelka maamulka ama dawladda u fashiliyaan diblomaasiga ayaa sheegay in ka badan nus qarni ismaha Masar ay siinaysay kalmad dhaqaale military iyo diblomaasiyadeed ciidamada Itoobiyaanka ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn si ay u carqaladeeyaan xasilloonida una weeqaan Itoobiya isla markaana u fashiliyaan hamigooda ah inay ka faa'iideystaan khayraadka webiga Nil oo ay u kala weeqdo dadka Itoobiyaanka. Itoobiya waxay ka dhabaysay hamigeeda ku aadan ka faa'iideysiga webiga Nil iyadoo dhisay 15 bilyan oo dollar oo biyo xireenkaasi lagu maalgelinayo, kaasoo hadda dhamaystiran 178 ayuu raaciyay. Itoobiya waxay rajaynaysaa in wadahadal ka istaagay oo u dhaxeeya Masar, Suudaan iyo Addis Ababa ee ku saabsan biyo xireenka aakhirka uu ka dhalan doono xal guul ah, inkastoo ay jiraan mucaarad xoogan oo kaga imanaya Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Haddana Itoobiya waxay qorsheynaysaa inay bilowdo wajiga labaad ee buuxinta bisha Agoosto soo saarista korontada ugu horeysa ee ay ka faa'iideysan doonto geeska Afrika webiga Nil, ayay sheegtay Itoobiya inay bilaaban doonto bisha Februari. Wakaaladda wararka Andulu ee dalka Turkiga ee wareysiga la yeelatay sarkaalkan waxaa intaa ku daray marka laga eego Masar inay xoojisay hawleyada qarsoon iyo kuwa daacadda u ah ee ka dhanka Itoobiya labadii sano ee la soo dhaafay ayay kor u qaaday milishiyaadka hubaysan ee Gamas ayaa si aan kala joogsi lahayn isku dayaya inay weeraraan qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee gobolka galbeedka ee Itoobiya, halkaas oo ku yaalla biyo xidheenka boqolaal rayida ayaa lagu xasuuqay, tobanaan kalena waa la barakiciyey siduu sheegay. Sida laga soo xigtay dowladda Itoobiya, ujeeddada kaliya ee maleeshiyaadka Kamas ee isku dayaya inay xidhaan waddada weyn ee loo maro biyo xireenka ayaa ah in dagaal sokeeye ay ka horiyaan gobolka, wixii ka dambeeyana ugu dambeynta ay dib u dhigaan fashilka dhismaha biyo xireenka. Sarkaalku wuxuu intaa ku daray, waxaan haynaa sirdoon lagu kalsoonaan karo oo ah in Masar ay caawisay maleeshiyaadka Kamas. Wakiilada amniga ee Masar waxay la xiriireen hoggaamiyaasha jabhada waxayna ka shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa taageeradooda. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in Masar ay sidoo kale isku dayayaan inay raadiyaan saldhig ay ku yeeshaan goobaha ay ka taliyaan kooxdani Gamas, iyo sidoo kale inay taageeraan jabhada xoreynta Itoobiya ee TPLF oo ay taageeri jireen. Waxaa mudan in la sheego in dhowaan Masar ay weydiisatay dowladda South Sudan inay siiso saldhig military kooxahani, ayuu raaciyay. Laakiin mas-uuliyiinta Koonfurta Suudaan ayaa si weyn u qiimeeyay xidhiirka saaxiibtinimada, wayna diideen, ayuu sheegay. Dagaalada xiisadda ka taagan Suudaan iyo Itoobiya, wuxuu sheegay Suudaan iyo Itoobiya waxa ay wadeen xidhiir nabadeed 17 sano ah, inkasta oo muran xuduudeed uu soo jiitamay uu ka taagnaa aagga beeraha ee loo yaqaano Alfashqa ee ku dhow gobolka Amhaarada ee waqooyi galbeed Itoobiya. Laakiin bishii Noofeembar ee la soo dhaafay, iyadoo ay ciidamada Itoobiya ku mashquulsanaayeen la dagaalanka kooxaha TPLF, ayaa ciidamada Suudaan waxay la wareegeen gacan ku haynta aaggaas. Toddobaadyo kadib tallaabada, saraakiisha Suudaan waxay caddeeyeen in ciidanka Suudaan ay ku guuleysteen in ay dib u helaan ku dhowaad 900 aagga Alfashqa, waxayna Suudaan sheegtay in si degdeg ah Itoobiya ay u faaruujiso deegaanada kale. Dowladda Itoobiya ayaa xal diblomaasiyadeed u raadisay muranka, waxayna ku eedeysay ciidamada Suudaan in ay gudaha u galeen dhulka Itoobiya, dil iyo barakicinna ay ka bilaabeen dhulka beeraleyda ah. Toddobaadkii hore, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dine Mufti wuxuu ku eedeeyey Suudaan in ciidankeeda ay geysay gobolka lagu muransan yahay, wuxuuna ka digay
in qaab nabadeed ee Itoobiya ay ku wajahayso murankaasi ay wiiqdo Suudaan. Xiisadda ayaa weli kacsan u dhaxaysa labada dal. Sarkaalka Itoobiya ee waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Andulu ayaa ka hadlay xidhiirka khilaafka ka dhex jira dalka Masar iyo dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo dalka Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay iyo tallaabooyinka Qaahira ay qaaday si ay u wiiqdo dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay Qaahira waxay si firfircoon u doonaysay joogitaankeeda Soomaaliya oo ah dal xilligani ku yaalla Geeska Afrika oo 10 sannadood kasoo kabanaya halganka dowladnimo uu ugu jiray sanadkii hore. Masar waxay isku dayday in saaxiib ay la noqoto dowladda federaalka iyadoo u ballan qaatay gargaar military, ayuu yidhi sarkaalkan. Laakiin wuxuu intaa ku daray mas-uuliyiinta Soomaaliya way aqoonsadeen ujeedooyinka xun ee Masar wayna diideen kaalmada militariga. Diblomaasiga Itoobiya ayaa sheegay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday dalabkaas, Masar waxay u weecatay dhanka Soomaaliland oo ah dal ismagacaabay kana mid ah Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda federaalka bishii Luul ee la soo dhaafay. Qaahira waxay codsatay saraakiil ku sugan Hargeysa in ay ogolaato inay samaystaan saldhig military. Masriyiintu si aada ayay u ogyihiin in cilaaqaadka xumaaday ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa uu isku beddeli karo isku hormaad military oo waqti kasta ah. Diblomaasiga wuxuu carabka ku adkeeyey waxa ay isku dayayaan in ay shidaal ay ku daraan dabka khilaafaadka siyaasadda ee Soomaaliya oo ay weheliso arrimaha doorashada. Wuxuu intaa ku daray in ay ogyihiin in Masar ay la kulmantay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee kooxaha mucaaradka ah si ay ugu dhiirigeliso in dagaal ay ka ridaan Soomaaliya. Sarkaalkan la qariyey magaciisa ee uu rameeyey wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Masar ujeedadooda u weyn ee ay u kala qaybinayso Soomaaliya ay tahay walwalka ay ka qabto siyaasadda Turkiga ee Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi siyaasadda Masar ee marin habaabinta iyo istaabamarinta ayaa ku raaxaysanaysa Geeska Afrika oo kacsan in ay sii ahaato gobol ay ka socdaan dagaallo iyo burbur aan dhammaad lahayn. Sarkaalkan intaa waxa uu ku daray in siyaasadda Masar ee isku dayaya in ay kasbato Geeska Afrika ay la micno tahay in ay dib ula soo noqoto saameynteedii ay ka weyday Bariga Dhexe muddo 10 sano ah. Kororka dalalka Khaliijka iyo saaxiibtinimada kale ee dunida Carabta ah wax ay gacan ka geysteen yareynta saameynta Masar ee gobolka. Masar waxay isku dayaysaa in ay saameyn ku yeelato mandiqada, si kasta ha noqotee gobolku wuxuu muujiyey rabitaankiisa iyo awooddiisa wax ka qabashada dhibaatooyinka, umana baahna Masar faragelin arrimaheeda ku saabsan, ayuu kusoo gabagabeeyey sarkaalka ka tirsan saraakiisha ugu sareeya ee dalka Itoobiya ee waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga.